غابت كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين بسم الله الرحمن الرحيم marka ma inta rare ma di tanaayta hisaabta dugsiga fasalka form 4 ee manajka usub membrane jeftarka todobaad oo ah integration integration wa ma dhamaysanay differentiation integration ka marka ma ilaaray anti derivative la ray wa derivative ki ama xigid una soo biyaane ya xikeey sababta derivative kuma ka saarnay oo ka sheegnay wa process process ka sidoo kale ogaado isbeddelka qiimaha ka dhiyo usul aan fiiro qiima kala marka integration ku seen derivative ka aksa kanaga dayn marka integration badal fiiri iyo integral yesh jaran lamadiyo madina nis fiiri iyo wa summation in differentiation iyo derivative integration process kala re integration may la re process ama integral may la ray result ga degree shamayn ka se process kuway process kala ka saaraw lid hexing function ka dhahay sata process kala ka saaraw may la ray integration la ray natiijada result ga batayn integral ya inta badan la ray marka qaabsameed la yi qaabsameed ki kishi ye kama han kor doone hadii la ray y is equal the antiderivative of f of x dx that's which you can agree kan marka may leeyahay integral sign integral sign integral sign ya leeyahay f x may leeyahay integrand integrand ya leeyahay x tun tan ay u siin may leeyahay arafka sidi dummy variable ya leeyahay maanisha shaqid ismaata harafka sidii meeliyal function ku gudaha ka jar inta badan harafku sahay sidoo inta badan rahay hadii in case kan function kan inta ka jar harafka kishi x ay kan inta x aad waajib hadii kan s nagado kan inta s aad siin waajib hadii kan inta o nagado inta o nagado waajib that is why laangari dummy variable marka kan marka lama qor korneen usoo qaabku jar medical may ku shan meel la ku dhaha saaray oo la ku dhaha saaray differentiation ki madam us axis ke ilare to sale ane ko gat may is in y is equal f of x y is equal f of x is isen tan mar kun higan hadde derivative la marsi may na glass dy over dx is equal prime of x nidaam kun soo biyan marka gees gees in iskoro wan kan oo sii shi wan wan kaas dy ko dhoway wa dy fx in dx ko dhoway wa fx times dx maadama inta derivative ka jara derivative ka ilaa kabaab yahay integral integral sign yahay kabaab yahay inta marka ma ilaa daray anta derivative inta wala ka daray d dan iyo anta derivative kaas israhayn y is equal midle yah the anta derivative of f of x dx nidaam ku qoran marka sa kala dalan dhig ya may natiijadu oo differentiation ka integration ka inta badan may karar koone result ka hanin bay integral integral ka lamin gevi doona hadii la yar type iska ma dili fiiri kuma ila ray definite definite la yar kuma ila ray sin indefinite definite integral iyo maydi sharade indefinite integral abinet am abin oo qeexan am lit hexing qeexan iyo lit hexing oo qeexanayn marka maydi kishal gorday limits ye shalay tusalahan kan integral sign ka kan lama tirilay oo bidaa iyo nihaayi ah ta marka tan ku itimaynaga laas oo eeda laba limit yale are laba limit
تريد دمبي أنا ما إلى رأي أبل ليميت لكن كان والليميت لا يروم عليه ميري كان ليميت تسكلك يسي معه كانوا إنديفينيت كه وسألك الدرد وأنا ما دل عصارك وبعد هربك سي إلك داره سي سيد وكونسنت كونسنت ومرك ندعم كسيم في ريان إن شاء الله مرك إنت كرر كمي ستوسة أكسن كنا قدو دونين دريفاتيف كه إكزامبلز كيو قدو جلان إنت إكزامبل كن كانوا كور أو لما قطب أمس تقطب أو كلا أو مهمة Soalan hang, mai hai sini, mai nanti ay, aku kat, abis mai lo eh, the antiderivative of ax dx. Hati antiderivative ala hai sete, haduti usilai ib konsistente jert, konsistente kas usia di benang kejis, konsistente ay aku kat, mai lo leh, a times the antiderivative of x dx salad ma daas ko baate tang hali dont en du ko di donay harafo si e konsistente konsistente ke dar don konsistent ya ke daran hadi aler marka hadi in case ala hay seto hadi konsistente best le lagti salo ale to salahan the antiderivative of a dx or kalaise kan besa konsistente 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 marka maadaama konsistente ala hay seto may inferior integration ke inferior integration ko konsistente kas differentiation inferior differentiation madela rogi konsistente kas zero le medaye may aridni the derivative of a konsistente is zero geek marka konsistente ga zero ko elasi maanishe harafki shee la hanole si harafki shee zero hay ye geek ki mila hanwele marka hada tan konsistente et al hay seto adas haraf let laakin haraf shee zero e x bound zero maadaama kan la hayna wal limit is leero ele ka daray c c da soo e constant of integration marka ele leya ax maadaama tan zero hayti halal ka daray intina meel leya zero balas 1 balas c ax anaga das zero balas 1 1 y zero balas 1 1 1 oo say may muujiyo meel marku n ka bay ax balas c taas nidaamka si loo soo biye hadii al haysta qodob kun igu miisan kan y to salahan meel ka aray the antiderivative of x dx the antiderivative of x power n nidaamku oo kan haysta ku qad madii integration ka soo biyaas ki yor meel soo biyaay jibaar kor garla aqwale adan haral ku jaray maha laakin kan saas ma x power n tuma haysta jibaar haral ka dare also in meel sheegna doonay jibaar ka is gaaw mudaasay liga dare ku ni sent of integration may shartaha meel x serial solution ka inta ku ilaali tusaalahan x balas uu haysta x balas x boos ka r ne n gaaway n balas uu haysta n balas 1 is not equal to 0 n hadii la ka dar everal indiide marka qiimi jara qiimagaas oo dilaa hel booski n tunu ka bedel 0 sheeno qiimagaas qiimo saw n should not equal to 1 0 lena 1 kan balas wariiji minus 1 n should not equal to negative 1 marka n tamay li diide intii anaga tamay minus 1 indiide tan aduti integration ka madad soo biyaas oo sayga nidaam kun kan ge hadii ka qismeeyo soo sin jar inta saasamee li diide intii anaga to 0 minus 1 intii anaga yelan diida markay qodobka kala asaamaan in kumii imsan oo aanu ku shaqay doon meenaga daa in hadii la era oo integration kuna ka isticmaalana madil loo soo ma hagaadanay kuna santa saas oo kala may fiiraan u soo addition iyo subtraction la isticmaalo sin shaqay to salahan mayno nasiyay the antiderivative of fx balas romains g of x dx wala samaran say marka dooti shishal qibiyan main qoraane the antiderivative of f of x dx balas romains the antiderivative of g of x dx lay say shishal biyan ti balas marka balas la siye ti minus n minus la siye hadii tan balas ta balas goonisi hadii minus tan minus goonisi yas nidaam ku taaso tan kala hadii in case constant jar san soo biyan the antiderivative of k times f of x dx constant lay hadii ma laa constant jar usina constant ga sidi binaanka sheeno doon inshaallah inta badan main qoraan k times
the antiderivative of fx dx yani lay inta badan shuruudo ay ka shaqeyn doon insha Allah marka example iski ku galaan example 7.1 example 7.1 may leeyahay integrate each of the following with respect to x may ku faday inta raadida la tixgaynta tikasto walaata dareer kumadeey tikasto walaata dareer kumadeey ku a ayna nasiyay 3x squared b a has an x to the power of negative 2 c in a yalan 4 over x cubed markay integration ko no soo biyaana maylana solution if to code eden in gat maadama integral sign ki hadan samaysana in adu substitute maras the antiderivative of 3x squared maadama inta x yala 3x squared dx yalet hadan u yalaayt d u leer laayt tamar kun kun santu hadama ay shaqni kun santu banaanka labiye 3 times the antiderivative of x squared dx yalay marka tan aad tahliyan 3 ninde bracket nin for x squared haysan sharaga may hay inta jibaar ka halka dara saas oo kala jibaar ka tan iska hoosay lan geebi balaas leero si liga dara si oo koni sante maadama tan hayn different integral hayna wa limits leero yen line marka may soo biyaane 3 lana into x one in gaat 2 balaas 1 3 anaga das divide by 2 balaas 1 3y nin hir balaasi lana 3 iyo 3 no cancel markan meelani ku bay x cubed balaasi tan nidaam ku mansuubiyan x cubed balaas c lay qaybta lamaad oo b da meelani suubiyan the antiderivative of x to the power of negative 2 dx lay marka tan in gaad x to the power of negative 2 balantama ay tii baarka halalka daraay hadan jibaar ka hoosay lan geebi ah meel ku koodiyay constant of integration oo c a x aan in gaad minus 2 balaas 1 minus 1y oo balaana minus 2 balaas 1 minus 1 balaas c aan markuu equal leh inta man garsan waan gar balaas aan garsan balaas minus sinus geebi waa minus beeri is qabta in ingiray x to the power of negative 1 balaas c aan leh marka minus 1 in gaad x to the power of negative 1 meel aan goray 1 of x balaas c nidaam kun soo biyaan minus 1 of x balaas c ln gibta kalo c de the antiderivative of adas u biyaas walaan 4 of x cubed maadaama inta aan arag x ay ala meel ka daraan dx qorhiyaana marka meen qoraane 4 of x cubed meel aan qor koro 4 times 1 over x cubed dx 4 times 1 over x cubed dx san goran maadaama tan kun santeeta banaan kun ujeey 4 times the antiderivative of 1 over x cubed dx yelana taan qorhayaan wali 4 times the antiderivative of 1 over x cubed meel aan qor koro x to the power of negative 3 dx yelana x to the power of negative 3 dx marka 4 tan sidii haatay bracket kan in for x to the power of negative 3 haysan jibaarka barantama ay tahay halalka daraay hadana jibaarka is qaba ya hoosay la jeeyay balaasiin way ku kordhiyay balaasi yelana equal le 4 tan sidii aniga gaad x to aan aniga minus 3 balaas 1 may ku baasay minus 2 hadii meel meel suu nagati hooseyn meel suu layo balaasi ka daran markaa balaasi inta markaa way suu biyaane fortu aan ingaat ek sun balaas aan garsan balaas minus madana niski minus a baas meel dong ay ningeray minus x squared oo negative a divided by 2 balaasi lana by 2 1 by 2 2 2 dong inta karo aan markaa meena gadaas minus 2x to the power of negative 2 balaasi minus 2x to the power of negative 2 balaasi haddii la qorhiyeen meena gadaas is qabta
minus 2 times yellow x to the power of negative 2 balas c sang koran balas c negative 2 times x to the power of negative 2 mail hangore 1 over x square balas c lana 2 lang wose chon guda ko for minus 2 1 ko dhaway wa minus 2 over 1 x square ko dhaw x square balas c tang yen so minus 2 over x square balas c nidaam ka siyan so bian example ka kalo 7.2 un gudumnay example 7.2 example ku meeliya let's go mainu say on an array find may radiasi a the antiderivative of x power 5 dx b the antiderivative of s squared minus 2s plus 3 ds c the antiderivative of 2x minus 3 whole squared dx hanga so subian marka ke wong may lana solution may rane solution ayda ku marayaan ayda ma haysana the antiderivative of x power 5 dx yalan x power 5 dx equal le tamar ko kon sante hadii la tamo jart x power 5 tilani gaad yibark halal ka dare yibark iska hooseeyeen 5 plus 1 balas yalan marke ek sanan gaad 5 plus 1 was 6 5 plus 1 6 balas c bis ya don't know gates x bar 5 height is in 5 to 1 kadar 5 balas 1 ma 5 balas 1 is kaptan on saying give balas c kadar as mark give tala ma to b there ma is in the antiderivative of s squared minus 2s balas 3 ds ln kan ma isha gaadane ku meeran the antiderivative of s squared ds minus the antiderivative of 2s ds then said that balance me running the antiderivative of 3 ds tilaadun ku leysan shaqadan ki kas goon goonin lansiye marka kan sidii saabay step goorey the antiderivative of s squared ds main salana kamarku ku leysan tag binaa ku nooji 2 da 2 times the antiderivative of s ds balas the antiderivative of 3 ds ln hada marka nidaamka marsiyaan kan aan ku bilaaw kaas ay haysan s square maadaama square igi bar ka halka dare hadan isla jibaar ka hoosay lan gibi minus 2 in bracket for kan halyaan s haysan s ma doon inta ka haysan isla haliyan power shabang power ka 1 ka hay 1 ka dare maadaama 1 plus 1 power ka nagadi 1 plus 1 adan hoosay dige balas la lay 3 y 3 du markun konisanto konisanto kala mel hangay bi ay hadya so sadas 0 konisanto na 0 konisan na 0 konisan that has a degree of 0 la rajari marka hadi konisanto ka sadahay sa tumay lan firi harafka meeri alo la firi hadi harafka s hay konisanto ka saraf la kadara s hadi harafka waw hay konisanto ka harf la kadara waw bi shart laakin harafka sidii degree she into 0 dhukoo la waajib ay marka hadi 3 layu maadaam harf ku sukuri s at 3 dan s ko dhawn s tan hadii looga degree she 0 sobte s power 0 1 and kent 1 ka 3 le ko dhaw 3 le baas marka balanta ma hayt jibaarka intii halka dar hadan iska hoosay lan geewi 0 balance 1 geewiyan balance ya kadaran tan for for s de 2 balance 1 3 ha baas divide by 2 balance 1 3 y main saaran tan marka 2 lay dhe 2 ma diartona intana way ninkii la doonay s square balas tan inagadaas 3s
3S بلد C بس نتيجة أنا طبعا سيها كوباتي S على سيها كوباتي معنا 1 بلاس 1 2 أنا كداس 2 أو سيها 2 دان كسل باين S على قاضي 1 بلاس 1 يعني 2 بلاس 3 S لنا بلاس C نكدران قيب تسد هذا نقدم بيت أو سيدة ما هي عيسان دي أنت الدريفاتيف أوف 2X minus 3 whole squared dx tan men subiyane di anti derivative of tan halyan tan ku square garay wa 4x squared minus le lama jas ko daw lama siti ko daw dx lama ko si daw wa 12x balas le le 3 square garay 9 wal ku dambe marka ay ka daran dx dx ya ka daran madam inta x le yaal ha marka shagat ku meeran di anti derivative of 4x squared dx still out on courage minus the antiderivative of 12x dx plus the antiderivative of 9 dx sans ubian isef kalamat wala kon sante banan kan ijen ay kon sante tan hor 4 4 banan kishen mena na 4 times x squared dx minus tan 12 banan kishen 12 times x dx balas le taas ni en sidii isku haatay 9 dx yelana madama dii wal kala ni jarna 4 to an ingaat marke bracket for x square ay isninta madama kan square ay halka dar meel ku walay 3 oo sayna 3 leena gadas minus yel le 12 le kan x 1 ingaat x ten haliyan degree shaban halka dar marke 1 balas oo meena gadas 2 oo sayna 2 aan geeyaan balaas de 9 tuma dirro haraf la to haraf shi x so laakin x has degree shi 0 eh 9 x bar 0 mayne 0 da 1 ka dar 1 asaas ku baas balaas si kun santayn ka khatamaas equal le 4 guda ka 4 marka meel aad doonto 4 x 4 over 3 x cubed minus by 2 1 by 2 6 6 x square balaas 9 x balasi balas 9x balasi nidaam ka san suubiyan madali fiir fiiri tan koodo x power 6 over 6 balasi eh tan lamaado s over 3 am 1 over 3 s cubed minus x square balas 3x balasi eh tan sidii aad 4 over 3 x cubed minus 6x square balas 9x balasi eh balas 9x balasi marka mi ilaah kareeban wa billahi tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا اهلا وسهلا صحبة كنتم واهلا ونقول للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين